magacaygu waa aadan xaaji yuusuf waa xildhibaanka laga soo doortay galbeedka mandhera mar walba anagu waxaan ilaalinaa nabadgelyada marka colkayaga aheen meel kale ka socdo in lasoo qaado magaalada mandhera la keeno meesha col uu ka dhaco mana doonayno mana ogolin waanan ka hor imaadsannahay colkaasna kolley hataa kuba wataan waxaan leenahay anagu dad nabad jecel aanu nahay joojiya meesha hataa colalka aad ka haysin joojiya khaas ahaan magaalada mandhera dad hubka lasoo galeen hadda argagaxis magaalada ay ka rideen mas-uuliyiinta mandhera iyo shicibkaba maadaamaan jiiraan la nahay ummadda soomaaliyeed oo walaalaan nahay meeshaan isla degannahay faragelis maanan samaynin mas-uuliyiin haddaan nahay jiraantinimada unbaan dhooraynay dadaan gacan siinay dhinaca walbaba maysan jirin waxaanu ku dadaalnay inaan ka noqono arinta neutral dadaan moogta ku xiriirsaneen hal dhinac marka arintan waxay keentay in dadkii mar hore administrationka u hayay jubbaland dhinaca doolo iyo beled xaoba ay kasoo laga soo bixiyey oo hadda dadka ay soo galeen magaalada mandhera oo qeyb ka mid ah magaalada mandhera ay degan yihiin arintaana annaga wixii ka socda labada dowlad oo dowladaha dhexe soomaaliya iyo dowladda dhexe kenya annagoon rabin arintaa inaan faragelinoon ka hadlin laakiin waxaa muhiim ah oona annagana saaran mas-uuliyiin aan ka nahay shicibka reer mandhera iyo amniga ummadda reer mandhera iyo ummadda kaleo walaalayaasheenoo jiiraan aan la nahay oon la rabno in ayagana amniga aan ku nool nahay ay nagula noolaadaan maadaama aan jiiraan nahay arinta hadda waxay keentay iskahorimaasho aada u adag waxaana rabnaa inaan dowladda dhexe kenya aan ka codsano inay boqolkiiba boqol ay moogtahay sida laga rabo dowladaha adduunka oo dhan inay ku dhaqdaan dadka hadday hub lasoo galeen in hubka laga dhigo haddii la caawin rabana lagu caawiyo jid kaloo dowladda isku caawin karto dadkaasoo hadday isa soo dhiibaan sida qaxooti loo qaabilo oo meel la dejiyo oo wixii loo qaban lahaa loo qabto dadkaas ma rabno hubaysan inay hubka usii jeediyaan beled xaawo kuwii beled xaawo joogana ay usoo jeediyaan hubka mandhera taasoo dhib u keeni doonta shicibkan anaga mas-uul ka nahay hadday gaarto amniga ummadda reer mandhera khaasatan sida guudna aan mas-uul ka nahay boqolkiiba boqol arrimahoodii mustaqbalka noloshoodii uma dulqaadan karno annagoon ikhtilaafsaneyn dowladaha dhexe waxay wataan waxaan rabnaa inay ogaadaan ma ogolaan karno gacanna ma siinayno waxaana rabaa in sida ugu degdega badan cabdirashiid iyo kooxdiisii in hubka laga qaado meel kaleo lagu hayn karo dowladda dhexe geyso midda labaad dadka hubaysan waxaan rabaa inay hubka iska dhigaan maahan sharci maahan dad hubaysan inay wadan wadankooda inay soo galaan hubkii ay lahaa inay lasoo galaan ayna wadankaas ka dhex digaalaan oy ka tagaan oy dhib soo sameeyaan haddiin kusoo laabtaan adduweynaha meel ay ka qoranta ma lahan haddii dadkaas ay rabaan amnesty waa inay qoryahooda ay ku wareejiyaan booliista kenya waa inay ku wareejiyaan oo gacan dhiibtaan oo dowladda sideeda ay u geysa meelaha lagu xanaaneeyo dadka maaragtay soo dhiibi oo digaalka iskiiga soo dhiibi marka waxaan leenahay dadka ayada inay magaaladaas ka baxaan sida ugu dhaqdhaqsiyada badan anaga waxaan leenahay dadkaas meesha hadday joogaan si degdega ka baxeen dhulkoodana ku noqdeen annaga inaan dadka u kala qaadno ma rabno t f g iyo federal government haddaa iskabsan yihiin ayagay u taalla marka annaga haddaanaan reer mandhera dowladda kenya waxaan ku leenahay arintan shaqo weyn ha laga qabta si degdegna dadka meesha joogo ha loogu bixiyo haddaad ku bixin waysaan dee shicibka annaga ma celin karno banaanbax bay samayn doonaan ayagaa dadka qabqaban doona ayagaana bixin doona taas inay gaartay ma rabno so waxaan leenahay si degdega dowlad shaqada ha qabata dadkaas hubaysan oo meesha joogo meesha ha laga saara al-shabaab baana haystaa annaga haddana ma ogolaanay dad kaloo haduna hubaysan inay soo galaan yaa kale yaqaan waxay yihiin hadhow marka intaasaan leenahay dadkaasna ma ogelin maanta ma ogolaanayna beri ma ogolaanayna deegaanka mandhera mandhera iyo buulaxa waa loo magaalo berisa xerdiya buulaxa oo dhibka kalacana mandhera uu gaaraya laakiin mandhera waa deegaan iyo dal kale ay leeyihiin anu laakiin hadda mandhera ma joogo aniga hadda meeshaan kaga hadlayo buulaxa o dabcan laakiin mandhera dowlad aan saaxiib nahay iyo dal aan deris nahay oo iyo dal walaalaha nacaha degan shaksiyan hadda inaan dhex tago oo aan tagana waxiba kuma qaba laakiin hadda waxaan kaga hadlaya aan joogo buulaxa weyaan laakiin sida iyagu sheegeen waxaad ku sugantahay bay yihahdeen adiga iyo dad kula socdaa hotel ku yaala isla magaalada mandhera gudaheeda wamaadsantahay arrintaas waxaan isleeyahay dabcan weriye ka tirsan sidaa waa laga helayaa mandhera oo ayuu jooga oo u diri kartaa inaan hotel mandhera a joogno
in kale taas markii aniga qulan ma ajeeyo xajiyo magaalada balxa oo xafad ka mid ah ku suganahay aniga hadda mana joogo Mandera laakiin xilliga u baahdo Mandera ma aha Nairobi waxa ay meesha sabab ka sheegto dalka Kenya dalkii dalal saxay banahay ee dalis aanahay shacabkii dowladda Soomaaliyeed ee dirbistay ee sanfurta ugu badan iyo gacanta ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan iyo shacabkii ku dadaalay waayaan oo xariirka jira haddii ku xariirtay shacabka Soomaaliyeed ee dowlad Kenya amal baan u haynaa laakiin hadda aniga shakhsiyan aan ku hadlayo iyo ciidan aniga iyo fulinta kale la socodsiinana kaamar qaadanaya hadda Mandera ma joogaan dadka dhalisan talaabooyinka aad qaaday gaar ahaan tigitaankaaga dalka Kenya oo jeegtina Nairobi gaadhay hadda ka hor waxay kugu eedeenayaan in aad wiiqayso ama aad isku dirayso labada shacab iyo labada dowlad ee Kenya iyo Soomaaliya maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas walaalow waxaan tahay sidii fikir aad u qaldan waayo aniga nisaas loosa ee mas'uul Soomaaliyeed baanahay dadka deegaanka degan labada dhinacna aad u yaqaanaan kana tirsado dowladda Jubaland oo jirta amnigana ah gaar ahaan shaqsi aad loogu yaqaan arradan anigu wax dhiba ma aan wado horeyna oo ma wadin ani shaqsi la dinbeeyey baan ahay si sharci darro ah oo sharciga banaankiisa shan bilood afduu loogu haystay magaalada Muqdisho gaar ahaan xaafadda Hurwa kolki guri la geynayay loo diiday wax sharci ah iyo xarbi aad u lahaa xay cadaalad ninkaba kadibna ilaahay baa ifuday tabaaraka wa tacaala iyadoo raggii dulmiga lagu sameeyey haysan sur xaalkii ahayn inaan xaliyatayda la sii daayo inaan soo baxo haddii aan soo maray Kismaayona haddana wadada aan ku iman lahaa dabcan meesha hadda aan joogo waa laga yaabaa inaan meel kale usoo maray sababtoo dalka amni ma ahan diyaaradiina ay kaxayray degmooyinka gobolka geeda soo caadaayay laakiin shaqsiyan waxaa la isku dira oo laba dal ah oon horey u wada ma jiro anaku hadda Nairobi iyo dalka Kenya dalaan darisna waa naqaanaa dadka Soomaaliya dalka Soomaaliya ciidda Kenya ciidda Soomaaliya laba kaliya waa naqaanaa barnaamijkaasna waxaan isleeyahay meesha labada dal isku dirkoodu ka socdo waa fila Soomaaliya Cabdishiid ah maxay tahay ujeedada booqashadaada ama socdaalkaada hadda ku joogtid balad xawo walaal bal xawaani waa moodiyeekii magaaladeedii mas'uuliyiinta shacabka ahay waa madaxda u ahayn ilmadeedii la joogay horena labada kun iyo saddex toonkii sida hadda waxaan ku sheegay toonkii bishii sanad saddexaad santeedii aan barxa shabaab ka qabanay inta dambeyna anaka gacanta ku haynay haddana ciidamo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo raadinaya shabaab la diriraan dadnimooyin labada dowladdu kusoo daadguraysay dhibaatooyin khalaasna ay ka abuurtay dhibaatooyin khalaasna shacabka ay qabaan iyo ciidamada isku direen inaan kala qayb qaato waxa dadka ay ka shaqeynayaan dowladda laxasiga loo baadin lahaa waa ula jeedkiisa waana ishaar raxmaanna xal baan u helaynaa muxuu yahay xalka aad u helaysaan xalkaan u helayna waxa weeye biidnillaahi tacaala in xasiloonidii iyo wanaagii ka jiray degmooyinkan iyo horumarkii iyo hay-adihii deganaa oo gobollo badan oo dalka Soomaaliya ana ka caawinayay gobol degmooyinkan ahaa gaaraan degmooyin dowladda isku ahaa marka laga yimaado dowladda federaalka waxaa jirta hay-adda caalamiga ee xuquuqda aadamaha Amnesty International oo shaacisay in lagu haysto eedo la xiriira xadgudub ku saabsan xuquuqda aadamaha arrintaasi seed u aragtaa walaal laba nin oo maadernaayo oo fili Soomaaliya ku shaqeysanayaan oo Muqdisho jooga oo aad ugu qaldamay hay-addana hay-adda waa saxo hay-adda international ah xuquuqda hay-adda iyo cadaaladda hay-addana ku xadgudbay oo shaqsiyaad ay saaxiib u yihiin waray u dhiibeen qoray weeyaan nimankaas haddii ay Amnesty cadaalad iyo xuquuq bini'aadam ilaalinayso dhibaatada hadda ka dhacday ka socota gobolka Galo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ee xuquuqdii loogu geystay magaalada Baydhabo iyo tii aan in lagu geystay shanta bilood oo cadaalad darrada ee sharciga banaankiisa lagu hayo xarun dowladeed aan lagu hayno dowladda shacab oo Soomaaliyeed fillooyin oo degmo Hurwa ku yaala lagu hayay inay ka hadlaan baheed laakiin waxaan fahmi karaa arrinta barnaamijka isku dayay shaqsiyaad weligoo laga yaabo inaan isku deegaan nahay oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga codsaday inay aniga dhibaatooyin keliya inay tahay waana ishaar raxmaan waxaan isleeyahay khaladkaas waxaan jeclahay inay hay-addu ka noqon doonto haddii aan leedahay ugu dambeyntii maxaa haatan ku qorshaysan waata waxaa loo qorshaysan aniga kiriyeyniin aniga inoo badan mas-uuliyiin aan nahay oo saraakiil saro ciidamo iyo madaxweyne ku-xigeenkii dowladda goboleedkii yira intaba ah waxaa loo qorshaysan sida aan ku sheegay haddii aan leedahay amnigii iyo dhibaatadii shacabka lagu sameeyey amnidaradii la sameeyey inaan
كسوعلن دكتا يعني كسوعلن بإذن الله تعالى حسنوني ونجي هستين شعبير نجي هستين شعبير جوجيا ماش حتى عرولك عدك هستين جوجيا خاص أهان مغالا مندارة دات خوبك الله سوق لين وحد أرقا قحيس مغالا كردين مسؤولين تمندارة شعب كبا ما داما جيران لان هاي ومدى سوماليا دو ولا لان هاي ماشان إسلاد دقن هاي فرقل اسمان سمينين مسؤولين هدان هاي جيران تنمى دا أمان دوريني دادان قعنسيني لنا والبابا ما يسنجرين وحانو كود دادالني إنان كنقو نارين تا نيوترول دادان موقتا كحرير سنين هل دينا مارك عارين تا وحاي كانتاي إن دادكي مرهور administration كو هاي جوبالاند لنا دولو إيو بلد حاوبا أي كسو لغسو بحي أو هاد دادكا أي سو قلين مغالا دا مندارا أو قيب كمي دا مغالا دا مندارا يتقين أرينتانا أنجا وحي كسعود اللبد دولدة دولدةها دح سوماليا هي دولدة دح كينيا أنجا ونربينا أرينتاينا فرجلينون كهدلين لكن وحمهمة أنا أنجا نسارن المسؤول